waxaa xaqiiqo ah soddonkii sano ugu dambeeyay ee burburkii Soomaaliya in Soomaaliya aad loogu hayay faragelin qaawan toos ah iyo mid dadbanba khaasatan sanadii ugu dambeeyay iska cadeed dowladaha dariska ah khaasatan Ethiopia inay toos siyaasadda Soomaaliya ee faragelin ugu haysay mar alla markii anigu aan tagay meesha oo aan la fariistay prime ministerkii hore Xeele Maryam waxyaabihii ugu horreeyay aan kala hadlo waxay ahayd in Ethiopia ay ka joojiso faragelinta qaawan ee Soomaaliya ku hayso oo aan u macaamilno laba dal oo daris ah aan ka shaqeyno iskaashiga dhaqaale iyo iskaashiga siyaasadeed ee laba dal ay lahaan karaan waxaa ka dambeeyay 7 bilood ka hor in Ethiopia ay dooratay prime minister cusub prime minister kan cusub oo hadda yimidna runtii uu ka shaqeynayo in wajiga mandaqada ama geeska Afrika isbedel weyn ku dhaco haday noqoto dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha annagana mar walba aan uga faa'iideysanayno in dan noogu jirto in Soomaaliya faragelinta laga dhaafo dowladaha dariska aan la yeelano wada shaqeyn iyo iskaashi prime minister kan cusubna runtii aad iyo aad ayuu u soo dhaweeyay waxyaabahan ka wada hadalna waxay ahayd sidii labada dal ay u kala faa'iideysan lahaayeen maxaan ku raahdaa haday noqoto isdhexgalka dhaqaale haday noqoto arrimaha siyaasadda naftigooda iyo amniga labada dal ka dhaxay bacdama aan nahay dowlado daris ah runtiina aad iyo aad ayuu soo dhaweeyay tan waxay dhashay in geeska Afrika runtii aan xoojino iskaashiga geeska Afrika oo dowladda Eritrea ay qayb ka tahay hadda taasna waxaan aaminsanahay iskaashigaas dhaqaalaha annaga inay dal noogu jirto bacdama dadkeena dhaqaaliyahanada ah dadkeena ganacsatada ah ay runtii aad iyo aad uga horeeyaan dadyoga kale oo dariska nala ah iyo meesha aan kaga naalo mandaqada ahaan ama regionka aan kaga naalo iyo xeebaha aan leenahay iyo dadkeena sidii u fircoon yihiin oo ay xaqiiqatan ay dhanka ganacsiga ah ay uga faa'iideysan karaan xiriirkaas dhaqaale aan leenahay dowladaha dariska ah weliba aan daneynayno inaan sii ballaarino oo aan gaarsiino ilaa South Sudan ilaa Uganda aan gaarsiino maxay yeelay waxaan ognahay dadkeena ganacsatada ah xitaa inay ka ganacsadaan ilaa South Africa iyo West Africa marka waxaan u aragnay inay runtii ay tahay wax anaga dan noogu jirta oo aan ku xoojinayno dhaqaalaheena aan ku xoojinayno ganacsatada aan ku xoojinayno marka arrimaha siyaasadda naftigeeda waxay ka baysaa arrimaha dhaqaalaha oo Soomaaliya in laga joojiyo wax la wixii faragelin ah Ethiopia iyo Soomaaliya iyo Kenya iyo guud ahaan dadka dariska ahna aan wada dhaqano dad siman oo aan midka kale aanan faragelin toosan ku hayn mid dadbanba shirkii ugu horeeyay oo saddex geesoodka ahaa waxaan ku qabsanay meesha ahayd Asmara Eritrea kii labaadna wuxuu ahaa usbuucii la soo dhaafay Baxardaar iyo Gondor aan ku qabsanay kan saddexaadna wuxuu ka dhici doonaa Muqdisho hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan isku dayaynaa inaan ballaarino dadka ka soo qayb galaya oo waliba aan isku dayno ama aan ka shaqeyno in dowladaha waalaheena sida Djibouti inaan ku cazulno iyo kuwa kale oo runtii mustaqbalka ka soo qayb gali doona iskaashiga dhaqaale ee geeska Afrika oo aan aaminsanahay kulligeen inaan ka wada faa'iideysan doono waliba Soomaalidu ay si dheeraad uga faa'iideysan doonto insha Allah